sida aad ma aragtay hufan oo wanaag leh oo u haysan shaqadan ee saaki runtii waxaan ka soo bilaawnaa meel magaalada afkeeda shaafkeedii kalaana joognaa waxaan idin kaga mahadcelinayaa tiimkiina shaqada wada oo agaasimuhu ugu horeeyo ee waaxda arrimaha bulshada ee iyo xaafadaha degmada oo afar tuba iska kaashanayeen iyo sidoo kale ururka hooyooyinka iyaguna shaqada qayb ka ahaayeen arkayna inay biyaha iyo ka daba wadeen shaqadana gees uga jireen oo gaari gacankoodana riixanayeen iyagoo shaqadii kale guryuhuna sugayso dee hooyooyinkina ay yihiin saaka howlgalan galnay oo shaqa qaabilsan nadaafadda degmada gurceel agaasimaha ninkale arrimaha bulshada hoos tagta oo shaqada uu noo diray waa uga mahadcelinaynaa shaqada quruxda badan oo agaasimuhu noo diray annagana afarta xaafadood iyo waxaa ka qayb gala ururka haweenka iyo fayadhowrka xoog weyn dhammaan iyagoo iskaashanaya in ay maanta ka bilaabeen deegaanka gurceel nadaafaddii ololihii ay ka bilaabeen horena loogu yaqaano sida runta in ay nadaafadda uga shaqeeyaan saaka halkii saaca nadaafaddii bilaabatay ayaa hadda waxay maraynaa ugu yaraan 6 saac camal waxaan rabnaa inaan si gaar ugu mahadceliyo ololaha saaka aan qabannay waxaa naga saaciday oo fududayntiisa qayb ku lahaa hay-adda IRC madaxdeeda oo qaybta gurceel ama laanta gurceel oo aan ka xusi karna raggii saaka nala joogay nala shaqeynaya muddada dheer waxaan leenahay waa mahadsantihiin kaalintii aad ku lahaydeen saakay hawsha la qabtay waana in kaga mahadcelin dukaan walba ee ku yaalla degmada gurceel ama goob walba ee ganacsi ee saaran laami ama jid fiyaalo ah waxaan rabnaa inay samaysato weel ay qashinka isaga gurto oo dhaska biin ah ama qashin guro ah ma ogelin in dukaan ama xarun ganacsi oo degmada gurceel ku taallo horteeda oo qashin yaallo cid aad ku hadlaynayso qashinkaas kaa guraysa ma jirto adagii mas-uuliyadu kaa saaran tahay waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon